Le promoteur du projet ambitieux qui doit relier Djibouti au Yémen par un pont sur la mer Rouge de 28 km de long, Cheikh Tariq Ben Mohamed Ben Laden, est arrivé aujourd'hui à Djibouti. Le président directeur général de la Société d'investissement et de développement de la coopération du Moyen-Orient a été accueilli à son arrivée par le ministre de la Justice, Mohamed Barkhat Abdoulaye. Cheikh Tariq Mohamed Ben Laden était accompagné d'une délégation composée de 9 personnes. Il est venu à Djibouti pour signer un accord qui devrait concrétiser la construction d'un pont qui reliera le continent africain via Djibouti au continent asiatique. À la suite de son arrivée, Cheikh Tariq Ben Laden, promoteur de ce projet de construction du pont reliant Djibouti et Yémen, a été reçu par le président de la République, Ismaël Omar Guelleh. Docteur Tariq Ben Mohamed Awad Ben Laden, ayaa waxa uu soo gaaray Djibouti maanta. Waxana kadib markii garoonka dowladaha uu ka soo degay halkaan uu ku soo dhaweeyay wasiirka dhinaca garsoorka Maxamed Cabdullaahi oo Dr. Tariq Ben Laden ugu tagay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Guelleh oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Waxana uu helinayay wabdi ballaaran oo la socday Dr. Tariq Ben Mohamed Awad Ben Laden. Waxana ahaa Tariq Ben Mohamed Awad Ben Laden isagu yahay nin maalqabeen ah oo isagu markaasi mashruuc ballaaran oo aad u weyn la yimid dalkan jamhuuriyadda Djibouti, waana mashruuca dhismaha magaalada Nuurka ee waqooyiga dalka laga dhisaayo iyada iyo weliba dhinaca dalka Yemen oo qayb laga dhisaayo iyo kaabad ama buundad isku xidha labada dhinac. Waxana maanta kulanka uu la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda goobjoogka ah, wasiirka dhinaca arrimaha madaxtooyada Cusmaan Axmed Muuse iyo weliba wasiirka xagga garsoorka Maxamed Barkhad Cabdullaahi iyo xogeyaha xagga xukuumadda Maxamed Xasan. Waxana kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Guelleh iyo Dr. Tariq Ben Mohamed Awad Ben Laden ay kala seexdeen heshiiska meelmarinta ama dhaqaajinta howlaha dhismaha magaalada Tunuur iyo magaalada Tunuurka iyo weliba dhinaca buundada u dhaxaynaysa labada dhinac. Kadib waxaa loo gudbay dhinaca hoteelka caalamiga ee Kempinski Hotel Palace, halkaasi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Guelleh uu kala qayb qaatay Dr. Tariq Ben Laden daawashada filin isagoo ka waramaya magaalada Nuurka loogu magacdaray ama Nuur City. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ay ka qayb qaateen dad kala duwan, gaar ahaan shaqsiyaad ka tirsan golaha xukuumadda, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba agaasimaha dhinaca madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Taani, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba wafdiga uu helinaya Dr. Tariq Ben Mohamed Awad Ben Laden. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid sidoo kale ay ka qayb qaateen dad kale oo iyaguna weynaya doktorka. Waxaa haddaba filankaasi isagu yahay mid run ahaantii cajaa'iba, kana waramaya magaaladaasi magaalada loogu magacdaray Madiinatu Nuur ama magaalada Nuurka. Filankaasi bal iniguna ila daawada waa run ahaantii filanka ka waramaya magaaladaasi siday u ekaan doonto iyo qaab dhismeedkeeda.